مدحونا جمهوريه سومالان مدان موسى به عبد ايا قسرقه مدحتويده سومالان كلان كلا قاتي قدد كوميشن كدوروشوين كغرنكا اي سومالان قدد كوميشن كغرنكا دوروشوين كوحي مدحونا جمهوريه سومالان وقور بحيان هولا قبسوميد دوروشوين كا اسكوسيد كان اي قلوياشا وكيلاد اي ديغان كا اي هروسو سارين جدول كي ديوانقلين تعود بحياش اي دوروشوين كا اي قوحو سينا وبندقان حسبيه garanka waxana ay sheegayne ka go'antahay sidii ay doorashooyinku u qabsoomi lahaayeen xilliga ay mudeeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan ee Muuse Bihi Cabdi waxa uu ku bogaadiyay dadaalka ay ugu jiraan diyaarinta qabsoomida doorashooyinka wuxuuna ku dhiirigeliyay inay xaqiijiyaan sidii ay doorashooyinkaasi dalka uga qabsoomi lahaayeen isagoo ku adkayay inay dardar geliyaan diyaarinta diiwaangelinta codbixiyeyaasha iyo hawsha qabsoomida doorashooyinka ugu dambeyn waxa kulankaasi madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka qaranka isla meel dhigan si wada jir loo wajaho qabsoomida doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland.